ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله تعالى واحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله wa kulla dalaalatin finnaar mahad waxay u sugnaatay allaha diinta noo dhammaystiray nicmada islaamka iimaanka iyo jihaadkana nagu galladay sannadka cusub ee hijiriga ahna nagu soo gaarhsiiyey amni iyo xasillooni buuxda waxaan marka hore ummadda islaamka guud ahaan meel walba oo ay dunidu kaga nool yihiin ayna ugu horeeyaan halyeeyada mujaahidiinta ee ku jira huquurta islaamka udirayaa salaan allaahna waxaan weyddiisanayaa inuu naga aqbalo camalkeenna suuban jihaadka ribaadka istishhaadka iyo tadxiyaadka allah dartiis loo samaynayo marka labaadna waxaan ugu hambalyaynayaa uguna bishaaraynayaa jabka lixaadka leh ee soo gaaray gaalada saliibiyiinta iyo murtadiinta dabaddhilifyada u ah jabkaasoo aan allah ka rajaynayno inuu noqdo bilowgii burburkooda camaliyaadka mujaahidiinta ayaa maalinba maalinta ka dambaysa sii laba jibbaarmaya duulaannada iyo kamaa'inada ayaa sii xogaysanaya halka ay murtadiinta ku jiraan burbur iyo liidnaan xaala dacfi ahna ay hahaysay xukuumaddii afraad ee riddada ayaa qarka u saaran inay burburto ergeygii lixaad ee waxa loogu yeero qaramada midoobay soo dirto ayaa si dirqi ah ku badbaaday taageero kasta oo ay ka helaan sariiriyiinta tababar kastooo la siiyo iyo taakulo walbooo loo ballanqaado haddana wax u hergalay ma jiraan dadaalkoodiina wuxuu noqday tacab khasaaro himilooyinkoodiina waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay waa murtadiin dhulo shisheeya laga hoggaamiyo dhan walbana laga hago dullina ku habsaday haymanada saliibiyiinta itoobiyana hoos taga waa murtadiin aan xataa go'aannadooda siyaasadeed u madax bannaanayn tallaabo kastoo ay qaadaanna tahay inay xabashida saliibiyiinta ah ka idin qaataan tusaalena waxaa idinkugu filan waxaa hadda ka socda kismaayo iyo sida ay etoobiya u maamulayso tallaabo kasta oo ku saabsan doorasho kusheegga murtadiinta ee halkaas lagu qabtay sidoo kale waxaa qalqal iyo qalaanqal ka taagan yahay gobolka galgaduud ka dib markay ku soo daabuleen ciidamo cadow ku ah diinta iyo dalka adis ababa ayaa qibladooda ah waa halka ay u qayla dhaansadaan markaay isqabqabsadaan waana halka ay garab iyo gargaar garsoor iyo garnaq intaba ka raadsadaan weerarradii ugu dambeeyey ee kismaayo iyo xarunta gobolka banaadir ayaa waxaay allah fadligiisu soo shaacbixiyeen taagdarrida murtadiinta haysata iyo sida ay u tabargabeen waxaan halkaan ka bogaadinayaa mujaahidiintii camiliyaadkaas qorshahooda dejiyey geesayaashii qabanqaabadeeda lahaa iyo dhammaan halyeeyadii dhiiggooda qaaliga ah u huray si ay diinta islaamka u difaacaan gaaladana qabweynidooda u jabiyaan fa lillaahi darukum wa calallaahi ajrukum camaliyaadkaas iyo kuwa la midka ah waxay si dhabha uga tarjumayaan go'aanka mujaahidiinta ee ah inaanay marnabo oggolaanayn xukun aan xukunka shareicada ahayn ama hannaan anana aan hannaanka islaamka ahayn in laga hirgeliyo soomaaliya ummaddana loo horseedo ama lagu hoggaamiyo iyo sida ay uga go'an tahay inay xiridada u siibaan iskuday walba oo cadow uu ku doonayo inuu nidaam isaga hoostaga kaga dhiso ciidda ummadda soomaaliyeed ee muslimka ah waxaa allah mahaddiis ah in bulshada muslimka ee soomaaliyeed ay maanta garwaaqsadeen dhibaatada ay xukuumadda riddada ku hayso ayna u caddaatay hadimooyinka iyo hagardaamada lala maaggan yahay cadawtooyada gaamurtay ee islaamka loo hayo iyo haadaamaha kufriga ee la rabo inay ku hoobtaan taas iyo dulmiga baaxadda weyn ee ay murtadiinta ku hayaan ummadda soomaaliyeed ayaa keenay inay kalsooni ku qabi waayaan xukuumadda riddada in badan oo ka mid a, si a muslimiinta soomaaliyeedna ay wlaayatka wlaayatka a, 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 u soo hayaamaan walaayaadka islaamiga ah si ay u harsadaan hooska shareecada islaamka ama ay garsoo rufan oo caddaalad ah u soo doontaan maxkamadaha shareecada islaamka ee ka dhisan walaayaadka dalka wilaayaadka islaamiga ayaa ah hoyga amniga iyo ammaanka sababtoo ah waa meel aanan dulmiga laga oggolayn xuquuqda muslimiintana aan lagu xadgudbin wilaayaadka islaamiga ayaa ku guulaystay inay bulshada nabadeeyaan dhiilooyinka colaadeed ee beelaha qaar ka dhex jirayna demiyaan nabad iyo xasiloonnina ku dabbaalaan gobollo badan oo ku yaalna koonfurta iyo bartamaha soomaaliya walaayaadka islaamiga ayaa taabogeliyey mashaariic wax ku ool ah oo bulshada muslimka ah loogu adeegayo waxay taakula u fidiyeen muslimiinta tabaallaysan iyo inta taagta daran ee ku nool dalka waxayna ku dadaaleen sidii ummaddu biyo ku filan loogu heli lahaa waxayna dayac tireen kanaalada webiyada iyo marinadoodii waxay isu xilqaameen siday bulshooyinka muslimkaa ugu qaybin lahaayeen biyaha webiga waxay baadiyaha fog ka qodeen waro iyo ceelalbiyood al waxay u istaageen kubcinta dhaqaalaha iyo horumarinta ganacsiga ganacsigaas oo ah mid u hoggaansan tacaaliimta diinta islaamka iyo fiqiga mucaamalaadka ee diintu dhigayso ahna mid ka madax bannaan ribada rishwada iyo musuqmaasuqa iyagoo degmooyinka iyo deegaannada ka yegleelay ammaankii uu ganacsiga ku bullaali lahaa waxay bulshada muslimka ah ee wilaayaadka ku dhaqan ku dhiirrageliyeen waxbarashada iyo aqoontii ubadkooda ku baraari lahaayeen waxay dhiirrageliyeen tacbashada beeraha si ay bulshada muslimka u gaarto iskufilnaansho buuxda oo ay kaga kaaftoomi karta gacmohoorsiga shisheeyaha intaasoo dhanna waxaa ka muhiimsan oo ka weyn inay tawxiidka ku faafiyeen degmooyinka iyo tuulooyinka dalka hadba intii ay gaaraan ولاياتك يا سائر الأنا ويستاغي إن إبل إما مولان سدى عد مله دنا دا هذا الدنيا آخره والشقيان إياك أن بقاضي حديث النبي صلى الله عليه وسلم كلكم راعٌ وكلكم مسؤول عن رعيته إيه يا حديثك كلاياه ما من وال يلي رعية من المسلمين فيموت وهو غاش لهم إلا حرم الله عليه الجنة ولاياتك وحي بديل وناس نغذين maamulkii riddada ay gaaladu ilaalada ka tahay ee ku dhisan diinla dirirka dulmiga musuqmaasuqa iyo hebsoo casalka ku haya nidaamka ay ugu yeedhaan for boint ff dalkan islaamiga ahna waa dal barwaaqaysan dhan kastana hodanka ah allaahna uu ku mannaystay macaadin iyo khayraad fara badan kuwaasoo bad iyo berriba ka buuxa waa dal u baahan dad hantiya oo u hagarbaxa hantidoodana difaacdoo una dagaalama waa dhul dihin ah oo anay gaaladu weli khayraadkiisa daldalan balse ay hadda u soo bira tumanayso waa dhul haddii la maalgashado dabooli kara baahida muslimiinta ku nool geeska afrika oo dhan waxaana garaad xumi ah in mar kastoo ay abaari ku habsato qaybo dalka ka mid ah gaalada iyo saliibiyiinta loo gacma hoorsado iyadoo la awoodo in ummaddu ay isgacan qabato isuna gargaarto istiqlaalka waxaa taam ka dhiga waa adduunyada eh mar hadduu dhaqaaluhu akhiro calanku imowye kolkaasuu <coughs> amaaha iyo baryaba arad ku doonaaye icaanadu xornimada ay ku tahay eebadii malage albaabku gumaysiga ku xado umamka weeyaane waxa uu ajanebi kuu qabtaa aayatiin malehe waxaan ummadda soomaaliyeed ee muslimka ah ku dhiirigelinayaa inay dalkooda maalgashadaan dhulkoodana tacbadaan dadkooda tabaalaysanna garab qabtaan mujaahidiintuna waxay taageersan yihiin horumar kastaa ummadda hodantinimo gaarhsiin kara habraa cuisana uusan ka hor imaanayn shareecada islaamka kana madax bannaan haymanada kufriga caalamiga ah iyo sadbursigooda ku salaysan raasamaaliyadda ribada iyo wixii la halmaala haddaan isdultaawu xaaladda dalka uu marayo waxaa muuqato inuu laxaadsaday duulaanka ay maraykanka iyo ingiriisku hormoodka ka yihiin waxaa kordhay caddaawadda saliibiyiintu u qabaan ummadda muslimka ah caddaawaddaasoo dalka u horseeday inuu galogacan gumaysi kaasoo ajandihiisu yahay in ummadda laga hor istaago inay isku xukunto sharciga allah u soo dejiyey kuna dhaqanto kitaabka allah iyo sunnaha rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalem in ummaddan ay u garba duubnaato siyaasadaha reer galbeedka jiilka soo korayana lagala diriro caqiidada islaamka ee saxda ah iyadoo laga hirgeliyey dalka manhaj waxbarasho kaasoo ku qatomo la dagaalanka diinta ee ay ugu horayso caqiidada alwalaa walbaraa in ceelasha batroolka ay ku yaallo soomaaliya macaadinta iyo kalluunka badaheenna dhex ceegaaga la boobo baddana lagu wareejiyo gumaystaha kenya iyo e etoobiya in dalka laga hirgeliyo dowladku sheeg u taagan hirgelinta qorshaha saliibiyiinta iyo awood ciidan oo ilaalisa masaalixdooda ajaddahooda gumaysina u meel marisa maraykanka iyo ingiriisku waxay doonayaan inaan duulaanka saliibiga ah ee laba laxaadsaday aan u hoggaansanno oo marna aanan iska difaacin waxay doonayaan inaan gumaysiga saliibiyiinta afrikaanka ah ee keenya iyo itoobiya ugu horreeyaan aan iska dulqaadin waxay doonayaan inaan gumaadka iyo xasuuqa ay muslimiinta ku hayaan indhaha ka daawanno gacmahana ka laabanno dhagahana ka oodanno waxay doonayaan inaan gardarradooda iyo gaboodfallada ay har iyo habeen ummaddeenna kula kacaan aqbalno oo marna aanan ka gubanoo ka gelgelan waxay doonayaan inaan gaalada u gacmo horsanno iyadoo khayraad nooc walba leh uu geyigeenna ceegaago waxay doonayaan inaan hoos tagno koox murtadiina oo loo soo igmaday taabagelinta masaalixda cadowga gaalada ah waxay doonayaan waa inaan dulli iyo liidnaan ku waarno aanan xumaanta ka dhiidhin dabinnada ay qooliyaanna ku daadanno si ay dalka ula wareegaan dadkiisana dusha uga rartaan waxay inala rabaan inaan diinteenna iyo caqiidadeenna ka tanaasulno toodana ku qanacno dimuquraadiyaddana ka dhiganno manhaj haganoolasheenna waa dimuquraadiyadda bannaynaysa wax uu allaah xarrimay xarimaysana wuxuu allaah ummadda u xalaaleeyey waa dimuqraadiyadda bannaynaysa diinta in laga ridoobo faaxishada iyo nooc kastoo xumaan ahna ummadda lagu dhex faafiyo waa dimuquraadiyadda dhiirigelinaysa in gumaystaha dalka lagu soo dhoweeyo laguna maamuuso kiniisado iyo kalaabyona looga dhiso waa dimuquraadiyadda gaalka la simaysa muslimka maqaam iyo maamuusna siinaysa waa dimuqraadiyadda murtadka iyo munaafiqka la simaysa mawaxidka waa dimuqraadiyadda aan ku dhisnan in cadaalad iyo hufnaan balse ku dhisan hanaanka aqlabiyadda una hogaansan hadba aqlabiyaddu waxay hawaysato hiyigeeduna raaco halka himilooyinka mujaahidiintu ay hiigsanayaan una halgamayaan ay tahay in sharcigaa allah la hirgeliyooo laysku maamulo sharcigaasoo aanan marna aqbalayn taswiye iyo tanaasul masdirkiisuna yahay kitaabka allah iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam in loo hawlgalo soo celinta khilaafadii islaamka ee ku dhisnayd manhajka nabiga sala allaahu alayhi wasalem in laga hortago cadowga saliibiga ah ee ummadda muslimkaah ku soo duulay dhulkoodiina xoogga ku qabsaday in dhidibada loo taago mujtamac muslim ah oo midaysan iskuna duuban cisiga karaamada iyo sharafta ummaddana la dhawro in la soo nooleeyo fariidada jihaadka lana xoreeyo dhulalka muslimiinta ee ku jiro gacanta cadowga saliibiga ah in ummaddan muslimka ah ee caddaawuhu kala qoqobay qoloqolana u kala qeibiyey laysku soo dumo walaaltinimada islaamkana lagu soo dabaalo iyadoo lagu midaynayo ra'ayada tawxiidka in la dhowro hantida ummadda muslimka ah si ay u gaarto isku filnaansho buuxda oo ay kaga kaaftoomi karto haymanada saliibiyiinta nooc walba oo ay yihiin in ummaddan dadkeedii la laayey dalkeediina la xaraashay hantideediina la boobay lagu baraarujiyo inay cadowga saliibiga ah iyo dabadhilifyadiisa la dagaalamaan iskana dulqaadaan bulshada muslimka ah waxaan leeyahay mashruuca islaamiga ah ee allah idinku sharfay si buuxda u garab istaaga si aad xalwaari uga gaartaan colaadaha sannadaha badan soomaalidu la daalaadhecaysay gumaystuhuna hurinayey dunidu waa maalmo kooban ee weligiin dulinnimaha qaadanina diintiinna iyo xorriyaddiinna u dagaalama kuwa idin soo hawaystay ee dhulalka fog idinkaga soo duulayna iska dhiciya ilaa aan diinteenna dalkeenna iyo deeqdeenna u madax bannaanaanayno wiilashiinna mujaahidiintana hiil iyo garab u noqda waxaan taxkiimka sharciga aallah ahayna ha aqbalina waxna ha dhaaf siisanina waxaad ka shaqaysaan siduu idinku soo gaari lahaa guryihiinnana uga helilaydeen isku xukunka shareecada islaamka federaalka la dagaalama waa qorsho gumaysi waa qabyaalad cusfa oo la doonayo in ummadda lagu kala qoqobo dalkana itoobiya iyo kenya loo hosgeeyo waxaan ummaddeenna muslimka ah ku wargelinaynaa جر in mujaahidiintu ka soo horjeedaan gaashaankana u daruurayaan go'aan kasta oo ka soo baxa maxkamad kushaagga caalamiga ah ee ku saabsan loolanka badda soomaaliya ka taagan waxaan caalamka u sheegaynaa in badaheennu ahayn kuwo gorgortan aan ka galayno martina uguma noqonayno dowladdo shisheeye waxaana laga raba ummaddeenna muslimka ah inay ku baraarugto in kenya ay soo liqday dhul baaxaddiisu weyn yahay ka hor inta aysan badda u hanqaltaagin itoobiyana waatan hadda loo saxiixay dekedo dhowr ah dalkuna wuxuu ku socdaa in la wada xaraasho haddaydan ka hortegin mujaahidiintana waxaan leeyahay allah wuxuu idinka dhex doortay ummadda wuxuuna idinku karaameeyey inaad u istaagtaan difaaca diintiisa sunnada nebigiisa sala allaahu aleyhi wasalam iyo hirgelinta shareecadiisa waana intaas keliya waxaa laydinku colaadiyey laydinkuna gooyey duulaan cerka dhulka iyo badda ahna laydinkugu hayo دانتا ليليه هنا ايت هي ان يندبر جويو دينتا اللهنا كونكا لا تيرتيرو الله يا كفا هذا دينتا حفينتيده وحنا هونا بلن قاداي ان ان اممده اسلامكا بل بابين دونين او اي حل ولبجيري دونان كوح مومنين اه خوا الله او قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يزال من امتي امه قائمه بامر الله لا يضرهم من خذلهم ولا من خالفهم xataa yaatiihum amru llahi wahum calaa daalik bulshada islaamku maanta way garaadsatay wacyigeeduna wuu kobcay jihaadkuna wuu ka gudbay in awood lagu maquuniyo ama xoog loo sheegto cid kasta oo ka hartana ma tebi doono umana dhuutin doono ishaaco lagu furo iyo dacaayado been ah oo laga faafiyo ee ku kadsoomina barobagandaha ay faafinayaan saliibiyiinta iyo murtadiinta dabadhilifka u ah dagaalkooda waad aragteen inuu ku soo koobmay duqaymo fulinimo ah iyo hanjabaad afka baarkiisa aanan dhaafsiisanayn waadna ogaateen inayna ku sugnaan karin furimaha dagaalka waxaan allaah ka rajaynayaa inaad arki doontaan inshaa allah guuldarrada iyo jabka cadowa u kala kulmi doono furimaha dagaalka adinkoo kuilqabowsan doono jabkooda ee sabra cadowa ilaahiy iyo cadowgiinna la sabartama jihaadkiinna sii xoojiya idinkoo allah tala saaranaya u tadarrucaya acmaashiinnana khaalis uga dhigaya الله نمضى مضى جهدكين يا والله معكم ولن يتركم أعمالكم وحان كلا إذن دردار ميا إن أدوالا مسلمين تأقول مرسان نفرق ودنا تحق رسان واحد كد داشان إنا دأ يرتضون حريستان كوضا إن كد أدقد رسان حرميسان ما تضا محستا إيه يا مساكين تنقرب قبطان أدو إحسان فشان أرامشا إيا إتامتنا كور هيسان إذن كما يا حديث النبي صلى الله عليه وسلم الصاعي على الأرملة والمسكين كالمجاهد في سبيل الله أو القائم الليل الصائم النهار قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس وقال الله تعالى وأحسنوا إن الله يحب المحسنين إخلاصك ذلك، كبرك غرورك عدبك كفر هذا وحدنا أوقات نصرك futuuxaadka iyo tamkiinku waa allah nagu mannaystay inay yihiin galladu allah nagu galladaystay iyo hibo uu allah inoo hibeeyey taasoo nooga baahan inaan allaah ugu shukrino isbihinbihin iyo tawaaducna kaga guddoonno ugu dambayntiina waxaan idiin dardaarmayaa inaad isku duubnaataan garbasiman ku dagaalgashaan umaradiinna addeecdaan cadoguna ku aad adkaataan qaala allaahu tacaala waactasimuu bixabliillaahi jamiican walaa tafaraquu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وقال صلى الله عليه وسلم وأنا آمركم بخمس الله أمرني بهن الجماعة والسمع والطاعة والهجرة والجهاد كذا إسلام قبي وأمر مسلم فري إلهي النبي يكت استخلافكم و جنون جانون واي سويما آرتكي و ضكو اسمها وحيو واعياني النمو أن تعبك و أرد آير هلي واي استشهاد قبل النمر النبأ الأولي العشاي ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين